بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. صدق الله العظيم. إخوة الكرام، وحان إن يركلي توقتكم بدنا أن نمشان إسك حسوسينينا موضوع يرى سيد الشيخ الدين شقيباء ويهي مكانة الأسرة في الإسلام. ذاتك قويس كاهو منزل ذي شرفته وإسلام كالإحدي سكولي يهي، أما اهتمام كآد بالغ وها شرع عدا إسلام كو أي سي سي قويس كي سي الله هلا مجتمع آد نظيف وها إن الله هلا حيالي سيد اللوغ يهي أسرده وأنضتك أما عائلة اللي يراهدو أما فملك اللي يراهدو أبيه هو يدي أبنادي بناتك أجدادي أكواس فردق مركب حالية هو جزء من الأسرة، والأسرة جزء من المجتمع. مركي مركب حالية أي مدو يراهدان أي أسرده أي هاقاكته وفملكي وهاقاقا وحا كلا زميسة فردقي إيه مجتمعي اللبضو بإني هاقاقان حيا لي أبوها أما ويلكا أما قبضو وفملكي هالقف أو كميدا إنتا مركي وهاقاق سنتهي غالبا قفكاس وإسكا هاقاقا هي مجتمع اللقوشي ينا أسرادا سوكاكو أما أسرادا مركا وحيا لها أهمياتك أوه وآساسك أوه حكوك النكاحي حيال أسراد وحكو إيمانيسا إن نكاح لهلو، لكن هدي قفك الضمر كهدي ربط إسكبه غاغضو وصيدي حيوان كاس ما لا يعقل كايو كلا لنقضو أسراد كامل مجرد حيال قفك أن أبيه لما يقانو أووي لما يقانو أديركي لما يقانو وقف تحيسو كلامركا dibaatada ay keenin kartana waan u tagi doonaa. Marka saad darteed ihtimaam aad baaligu ah oo shariicada Islaamka nikaaxii ay siisay iyo xataa sharaaciidii hore, maxay leeyahay sida aanu ognahay nikaaxu milladun aadam laga soo bilaabay ilaa yoomina hada shay mashruuca oo jirabo ahaa ummad kastana ay ku dhaqmaysay anbiyaadii hore sida xadiidka Nabiga kaleey salaatu wasalaam oo Imaam Tirmidhi uu wariyay. ولكن النبي يقول أربع من صنع للمرسلين: الحياء والتعذر والسواك والنكاح. بالنبي عليه الصلاة والسلام كل ووح بيده هراء كوسة وذلك مجرتي وح خصوصية أمة محمد لسيما شريعك سمرك اهتمام ساس أبالغ أبا إلهي سيئي أسردي سلو حفظيه. لكن وح إنير عن جانب كتابنا إنه sida aan ognahay qabla islaam dadku waxay soo mareen jahiliyo oo waqti dheer lagu soo jiray, khaasatan dadkii nabiga kaleey salaatu wasalaam laga soo saaray oo carabta ah ka soo dhaxbaxay. saas ay tahay guur bay isticmaalahayeen. zawaajkaas marka jahiliga ahaa iyo midkii islaamka ahaa bal farqiga u dhaxeeya maxay yelay? qofku markuu ogaado dibaatooyinka hore uu jiray iyo nicmada asagu uu ku jiro, markaa wuxuu dareemahayaa nicmadan inuu ku shukriyo, markaas ixsaas abuu dareemahayaa iyo nicmadan weyn Ilaahay uu siiyay. Laakiin qofku hadduusan warka hayn dareen sanaba nicmo weyn inuu haysto. dhinac kasta markii la fiiriyo, zawaajkii jaahiliga ah iyo midka islaamku aad bay ugu kala tagsan yihiin. xagga markii la fiiriyo cadadka dumarka la guursanahayo، xagga dalaaqa markii la fiiriyo،
حق رجعيه ذا مركي لفيريو حق مهر كلا مركي لفيريو وحيالها متعلقات كالنكاح ورن أدبن أي شريعة الإسلام كأي باين وأهل وقفوا جاي مثلا وقت الجاهلية ذا مركا فيرنو عدد الزوجات وح محصور أبا مؤسنا هين قفكو انتو ربو حي لدينا عضو مركا ايو وح ايو ايجا هيان حقوقا ايو وح لو تريتر ايو ميزان منا مبالا هين با وذا ركتر حتى رجع صحابة النبي عليه الصلاة والسلام قار بضان با وحي لصو اسلامين عدد فرا بضان او دمركية سينيكي غيلان وثغافي اللي دي تري وري ثغافي مركو النبي قوي يا رسول الله وحي طبان بان غبابوي اختار من هنا اربعا بالير انت كالاسكستا وحديث كامام الترميد ووريي سيو كان نيكي سحاري يا قيس اصنا اللي دي تري نبي قوي عليه الصلاة والسلام يا رسول الله سيديت بان غبابوي اصنا سيديو كلا لي افر كدو ربان ديني عمو عاصها ولقى حد ذي وأفر إنه صنقف كده فكر سدوا كلا جانب كضلاق غمرك اللي يراهدو دي الجاهلية دي عدد ملها إن يكون هدور ربع حاس كسا كن شير بفري دين عاص مركا دين عدو مركا مرك الله في ريال ضرر آت وبدن أيا قصقنا حيلا مرك ربع قف كينو حاس كسا اللي باو كلا وفريا مركي عدادي قوير ربتا وسوع لنيا بسنو وفريا ولي قد ناك تاس مركا لما نقب ولا ما نفرين نين كلا نما قور سكرو ميل كلا نما آدي كرتو مركا عدد الضلاغة يا عدد الرجع هذا من عدد محصورة ما إسنا هاي سادرت يا شريعة الإسلام كسي حرج كي دنعي دمر كي لغا قاضو جانب كي رجينا مصلحة دي عن الله اللي نلبدي جانب مصلحة دي إلهي سي أي أطوستو عدد كي هل حبرا لغا ما ديجينو سي أو نينكو هل مرة ما المركو أن حناقية وحلا مين تقالف دي رير كده ما أصابو بابين دمر كينا دين عودي وحي فرها بنايو كلا أول دي بيشري لغا ما ديجين صدح بالي مركا عدد دور هجعادي محاين نقونا يسال لبك لي سيدو كلا دمر كما حيالها ايكو هيشرين محاكم دها دين عمي هركو كلا دباتو آد وبدن يضرر ميشا شريعة إسلام كو وغاد اكتاي مهيركا حق ايلي ده قفك دمر كاهو جاهلية دو وحي اهد هدور ربا قفك ولي قابا وحي اسكا قادن ايي مرر بدن حتى وحي سمين ايين قفك قبل يسول ها قفك لي وريان كو قوريو انو مهير مهي ادنا قبل ده اي قوري ساعر اسكو دافسانو نكاح اللي دي نكاح الشغار وده حديث صحيح يا امام مسلم يا ترمذي يا وريان ان رسول الله صلى الله عليه وسلم انها عن الشغار قال النهي نكاح صعونه هي ما اهم بل هو نكاح بعد الابد ايه القران كان الى هي مخو كيري واتوا النساء صدقاتهن نحله فان دمن لكم عن شيء من نفسا فكلوا هنيئا مريئا بل وها ايه القران كان عدس غبدو مهر حق ايلاده انت اما هبدنا ما هيرات هذا يدو يدو عن ديب النفس إسكال سامح هذا قفكي والله أقول يا إنه قاتو لكن أنا أبيه هذا أما ولي قديو تشيب ككل ردنا هي ما سعوكر تالي شرع هذا إسلام تاسمر كمرر بدن ضرر وين بعض دمر كول لازم يشري وحا يشري جاهلية دي قف دمرها مثلا لقباه أول بالغي أبا إن هذا أبيه يفهم الكيد إن كان كل باتيين ومهير فرا بدن لقا قاتي ننكي بعد ما نهاية mid baan naagtii mar ka horkaa uga tooranahayo ama ana ku guursanayo buu leeyahay afkan rabaan ku guurinaya si aan xoolay u soo cishado haday qofkaas u diido hebel baa mar saarta leeyahay qof dambe guursanaya lama arko halkaas ay ku taqalusaysaa ilaa ay ka dhimato taracadayna waa la dagaalantay ayu haladina aamanu la yahillu lakum an tarithum nisaa karhan wala ta'dhuruhunna litathaw ba'da ma ataytumuhunna ilayhi alaya tumar kama hanbali sidii xoolihii oo kale oo qofku markuu dhinta xaaskiisa laga dhaxlahay qofki xurriyad taam abalsi haday iyadu ikhtiyaar ku tahay ninka familkiisa inay guursatana xurriyad baalisiyay haday ikhtiyaar ay door bidaa inay qofkay rabto guursato kalena ikhtiyaar baalisiyay saa darted waa arkaysan asxaabti nabiga kaleey salaatu wasalaam dad badan oo kamid ah ba dagaaladii ku dhintay ama qasawaatii ku dhintay ama asbaab kale ku dhintay xasaskoodiba ninkii ugu fogaa guursanaya hadhowtana waxa dhacaysa mararka qaar kood kii ninka la dhashay inuu aakhirki dambe misla uu kii saddexaad oo kale ama afraad uu noqdo midna hadda ka soo qaad Jaafar ibn Abi Talib oo Sayyid Ali walaalkiis
gabadhu saxaabiyada qaba asbaab bin tuumays markuu dhintay sayid abubakar ba gabadhi guursatay saddex wiil ay u haysay abubakar bay ilmo u dhashay abubakar markuu wafaaday misna dib maxaa gabadhi u guursay sayid cali sayid cali oo qabaal laga dilay marka mushkiladii noocaas ee dhinacaas gabdhaha ka haysatayna shariicadii islaamku bataatan ba waa la xiray sidoo kale ciddada sida xadiidka imaam muslim iyo xadiidka bukhaariga caddaynahayaan hal sano baa qofkaasu ay ciddo tirsanaysay jaahiliyadii markaasay waxay weliba ku jiraysay meel buulahoo waab xunoo loo dhisay oysan 12 bilood aysan ka soo baxayn oo aysan mayranayn oo aysan isnadiifinayn halkaa ay maxbuuso ku tahay qof 12 bilood yaa cadaabkaa ku noolaan kara qofaan wax nadaafadaba xaggeeda aan u dhaqaaqayn nadaafadii baa qofkii loo ogolaaday markii ama laga dhinto kale sidoo kale ciddadii noocaas ee shaaqada ahayd oo waqtiga dheer ahayd ayaa laga fududeeyey markii laga dhintay maxaaba laga dhigay 4 ashhurin wa 10 bari 4 bilood iyo 10 bari hadda 4 iyo 10 way ka dhawaaqayaan waakii nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay gabdha asxaabtii kamid arrintii xoogaa ka sheeganahaya oo 12 biloodbaba buul ku jiri jirteena ma 4 iyo 10 beriba adkaysan weydeen buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale qofkii tandiifkii baa loo ogol yahay, mujtamaceedii bay dhexgelaysaa, dadkeedii bay la noolaanaysaa. Qofkii awal maxjuurka ahaayoo xabis ku jiray 12 bilood xabsigii ma jiro. waxyaalahaas marka faraha badan iyo anwaac kaloo badanoo hadda aanan ka gaarin oo fara badan oo waxay jaahiliyadii jiray ay dadku sameynayeen, maalan waxaa ka mid ah waxyaalaha aad dararka u ahaa waqtigii jaahiliyada, qofka dumarka ee la qabo say u badan yihiin waxay lahaayeen saaxiib hoosaad, ninkuna waa qabaa saaxiib hoosana hoos bay ka wataa. Waddankan haddaan joogno waa la yaqaana, haweenku odagu meel kale u dhaqaaqo, nin kala meeshii ka aqdaamanayo iska jooga. Waa taayada qur-aanka ilaahay ku yiri walaa mutakhidi aqdaan, adinkoo yeer muxsiniina gayra musaafixiin, waa ti kasii horreysa adinkoo dhowrsanayaba la isdinaysanayn yeelanayna saaxiib hoosaad bale waa la joojiyay sharaacada islaam. Xataa waxay lahaayeen wax tabadul la yiraahdo oo dumarka la isku bedesho, mid baa la warheedha anigu islaantaadaan ka helay suleey kii kale annagu taadaanba ka hel hayaan isku bedelan. Waakii dee uu yimid Uyaynata bin Xusnin, ninkii lidiijiray nabiga usoo wafdiyay calayhi salaatu wasalaam, Caaisho ag fadhisa buu u yimid qabla alxijaab bay ahayd. Markaasuu yiri gabadhaanu maxay tahay? Markaasuu nabigu wuxuu ku yiri waa xaaskaygii buu yiri. Waaba wanaagsan tahay buu yiri, aan kuugu bedelabay mid anaa aad u wanaagsan baan leehahay. Caaisho way la yaabtay, waanan qabiil dhan oo buu odagoodii iyo nabadoonkoodii weey. Markaas tiryaar soo ninkan muxuu yahay iska cajiibka. Markaasuu nabigu wuxuu ku yiri al axmaq al mudaacir, waagii doqonka haya la adeecsanaabi, saasuu qabiil dee dhan oo lagu daba joogay. Haddaa isagu dadka kama uun doqosana gooniyahe, wixii dee caadaadkii jiray baa nooca ahaa. Waxyaalaha noocaasa marka shareecada islaamku waa lala dagaalam, maxaayle waxaasoo dhan guur ma ahayn, waa wax un guurkii magiciisi lagu hoos asturahayay. Si marka loo helo shareecada islaamka mujtamac islaamiyahoo nasli wanaagsan leh oo dhinaca aabihii ka dhisan oo dhinacii hooyadii ka dhisan oo qofkii waalidka waladkaha uu helahayo aabo u naxariisanahaya oo u dhimrinaya oo dhaqaalaynaya iyo hooyo u naxariisanaysa iyo sidoo kale qaraabadii oo waasac noqonayso, kan waa abti baa laleeyahay wuu dhaqaalaynaya, kan waa adeeroo waladkiibu dhaqaalaynaya, kan waa habaryar baa laleeyahay, kan waa eeddaa laleeyahay. Si loo helo waxyaalaha noocaasoo xumaa oo dhan shareecada islaamku waa lala dagaalama, waa la xiray baabkoodii. Sidoo kale si dadkii loogu xifdiyo akhlaaqdoodii, maxaayle ilmihii hadeer markuu dadkaas leeyahay wuxuu dareemayaa naxariis weyn iyo kalsooni buu dareemayaa. Sidoo kale waalidkiina ma'aal fiican buu haysaa hadhowta cunugan inuu ku intifaaco aakhirkiisa dambe. Ilaa maxaa yeelay qofku markii awal la soo barbaariyey oo loo naxariisanayo aabihii iyo waalidkii dadkii u naxariisanayay, isna hadhowta markuu weynaado wuu u naxariisanayaa.
marka saa darteed in hiyaarkii ayaa laga manciyay shariicada islaamka in qofkii meel kasto xun iskaga dhaco oo meel kasto ishaadiisu ay danaynayso iska dajiyo waxaas oo dhan baa laga manciyay maxay leey qofku sida loo og yahay shariicada islaamka hadii laga manciyo ishtahaadiisa waj xalaala inuu ku guto waj xaraama buu ku gudanayo taasna inhiyaar baa ka imaanaysa iyo akhlaaqdii oo dhan oo dunta maxay leey hadhowta maxaa imaanaysa qof jeexiiso kale ilmo aan aabihii aqoon awowgii aqoon adeerkii aqoon ehelkiisii kale aqoon hooyaa wadato markuu arka markaa ilmo kale oo intaa garbaha ay ka socdaan hooyadii lafteediibuba axqaad u qaadahaya iyo xiqdi iyo xasad ayadiibuba ka hanahaya ilaa la arkay xataa jaahiliyada ilaa yoomina haada dad badan oo saas weelkii xataa hooyadii ku dilay qof aabbaay u naxariisanaya lama arko ilmihii kale wuxuu arkaya aabahood baa gacanta haysta adeerkood baa gacanta haysta kii walaalkooda habaa gacanta haysta kan walaal male aabba male awowo male adeer male nasab male hadda meelaha neem jenjiga ay yidhahdaan oo kala baltag waxaa arkaysaa nin weyn oo afartan jira haddeeran aabbahay helay buu kuleeyay oo muxuu wuthuuqaaya hadda heli karaa intaas muxuu usoo oga waaye waa afartan jir ama waa konton jire intaa muxuu usoo oga waaye ma oga haddeeraa hooyadiis mindhaa tiri war midkaasaan mindhaa waa aan maaratay waxna dhex marayna bal raadso hadhowto qofkaasu xataa hooyadii u naxariisan mahayo waa midda aan maanta dadkan iyo mujtamacan aan dhex joogna aan ku arkayn oo arkaysin qofkii isagoo maal farihi ka batay le wafiir ah ayuu maalkiisii kaniisad buu u dardaarmaya ama qof ajnabi u saxiixaya maxaa yeele awal waalid u naxariisanhayay midna sooma arag wax dhalay ma yaqaano aqaarib ma yaqaano maxaa yeele akhlaaqdiisii baan waxaysan ku binaysnayn wax wanaagsan ba aan ku binaysnayn saa darteed in akhlaaqdii qofkii la xifdiyo iyo mujtamacaas la xifdiyo xadiidka nebigu wuu ka ahaa calayhi salaatu wasalaam idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fa ankixuuhu ilaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu idiin yimaado dadkiina awliyada qof diintiisa iyo akhlaaqdiisaba aad ku kalsoon tihiin oo raadi aad ka tihiin faankixuuhu baa leeyay gabadha aad weliga u tihiin u guuriy meeshii jaahiliyada ay ahaa jirtay yaa ree hebele maya ree hebel isma guursano warkana naga tag ama xoolo miisaanku ahaa jiray oo ninkan muxuu haystaa muxuuse meher noo sii karaa maxaanse ka qaada karnaa waxaa shareecada islaamku waa la joojiyey maxaa yeele maalku waa dhillun zaa'il laakiin akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan wax zuulay maa waa wax dadka aad ay u kala dhaxlaya oo waqti dheer daa'imay markaasaa waxaa la yihi qofku hadduu idiin yimaado diintiisa iyona aad raadi ka tihiin iyo akhlaaqdiisa fa ankixuuhu baa lihi ma ree hebel baa taha iyo ree hebel isma guursanay waxaas laga teg haddaadnan samayn baa la yidhi takun fitnatun fi lardi wa fasaadu min nabigu calayhi salaatu wasalaam waa waxa aan maanta arkayno qofradee maanta taas hadda isweydiin mayno bal taas waxaan ugu tegi doonaa dhinaca dee taysiirka la fudaynahayo sidoo kale waxa ihtimaamkan shareecada islaamku baaliqa ku tusinaysaa si loo xifdiyo nooca bashariga ah maxaa yeele haddaan zawaaj wanaagsan oo nadiifa aan la helin oo sidii kuwii nasaaradoo kale ruhbaaniyadoodii oo kale la iska aado iyo kuwaan hadda stoorooyinka la yidhaahda iyo kale iyo qofba uu duurkiisa iska galo halkee baa laga helayaa nasligiiba waa go-aya bashariga nasligii bashariga ahba wuu go-aya sidoo kale marka waalidkii aan hadda naxariista aan sheegnay waladkoodii uu dareemahayay labadoodii laftoodana markii zawaajkaas iyo dariiqadaas wanaagsan ay qaadaan maxay dareemayaan labadii qof sakan xasi aayadda qur-aanka ilaahay muxuu ku yidhi litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxmatan bal labada qof oo isqabtay mawado ilaahay wuxuu dhex dhigahaya oo in badan dadka dhex taalla qofku uusan laga yaaba aabihii iyo hooyadii iyo ilmihiisa inuusan u jeclayn bu xaaskiisa u jecel yahay xaaskuna ninkeeda ay u jecesha saa darteed waxaa le dagaalkii uxud markuu dhacay
ayaa gabadhii nabiga eedadii dhashay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la yidhi waa la dilay abtiga xamza inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun bay tiri. waa la dilay baa li walaalka cabdullaahi bnu jaxshi waa iska istirjacsat, ninkaagii waa la dilay muscab bin cumayr baa deeqabay, ninkii calanka islaamka siday way dhawaaday, gabadhii way adkaysan weyday markii la shay. awal walaalkii iyo abtigii labadiiba waa adkaysan. markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu, ninku qofka dumarka manzil adag buu ka joogaa buu, asna waa sidoo kale ogow ninku, waxaa laga yaabaa haddeer haddii laa mid islaantii baa kaa dhimatay si uusan familka dhan uga naxeen buu laga yaabaa inuu uga naxo oo u qaraac mahay. marka aayadda aan usoo noqonay aayadda qur-aanka ilaahay wuxuu ku yidhi waankixuu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim illaahu min fadli waankixuu alayaama minkum. dadka aan xaasaska lahayn alladiina laa aswaaja lahum min alrijaal waalnisaa, labadaba waa camimaysa, gabdhaha aad weliga u tihiin dadkii awliyada ahaabaa lala khidaabayaa guuriya baa gabadhaad aan laguu saaray, maadaama qofkaanu qof nadradeedu ay gaaban tahay ay tahay, misna wax tajriba aan lahayn, mas-uuliyadda ugu weyn waxaa la saaray weligii baa la saaray xagga zawaajkeedii. maxaa yeele waa qof weyn asagii, wuu ka tajribo badan yahay, wuu ka caqli badan yahay, wuu ka xisaab badan yahay, waa ka mumaarase badan yahay, inuu fiiriyaal rabaa qofkan qofka ay la dhaqmi karto diiniyan, qofka akhlaaqiyan ay la dhaqmi karto, qofka ay la noolaan karto. laba qof oo wanaagsan baa laga yaabaa inaysan akhlaaqiyan guriba ku wada noolaan karin oo midba un dabeecaddiisa dhinac u jeed, waxaa la rabaa waxaasoo dhan inuu qofkii fiiriyo. saa darteed xikmada rabbaaniyadaahu markii qofkii garoob ay noqoto guur soo marto, mudnaanta koowaad iyadii baa la siiyey. saa darteed muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam alayimu axaqu binafsiha min waliyiha bal, maxaa yeele qofkan markaan tajribay soo martay, reeray soo dhaqatay, waxa guurku mashaakilka uu leeyahay iyo madaarida uu leeyahay iyo mafaasidiisa iyo masaalixdiisa way garanaysaa. weligii laftiisu talaha kulahaado, laakiin markaan yaa xaq badan labadoodii gabadhii, maxaa yeele waa qof tajribo markaan haysatay iyo experience. laakiin markii hore oo gabadhan gurigeeda iskaga nooleed aabaheed iyo hooyadu weliga ka dhaqaaqin, asagii baa marka xaq badan, markaas aabihii asagii baa marka ilaahay uu la khidaaba dadkii uuriyada ahaayo, waxaa la yidhi gabdhihiina iyo wiilashiinaba guuriya baa la yidhi, oo aswaajta aan lahayn. wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, dee awal hore waxaa jiri jiray addoommo, ayaguna waa sidoo kale hadda waa nooc basharkii ka mid ah oo basharkii insaaniga ka mid ah, ayagana guuri yaalaya addoommaha gabdhaha iyo kuwa ragga oo wanaagsan guuriya baa layidhi, maxaa lay iyakuba ishtahadi way leeyihiin, wixii way dareemhayeen, iyakuba owlaad iyo nasli waa u baahan yihiin, guuriya baa layidhi. in yakunuu fuqaraa'a yugnihim illaah, waa ilaahay ballanqaadka, hadday fuqara yihiin ilaahay baa deeqayaale. awalba gabadhaan markii gurigeedii aabaheedii hooyadeed ku nooleed ilaahay baa risqi jiray, kana markuu duurka wareegaya ilaahay baa risqi jiray, hadda markay isku yimaadaan risqiga ka cararin mahaya, ballanqaad baa la siiyey, yugnihim illaahu baa. xadiidka imaamu axmed iyo ay wariyeenna wuxuu ahaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam thalaathatun xaqun cala allaahi cawnu, ilaahay wuxuu asagu tafadul xaq iskaga dhigay saddex inuu u kaalmeeyo. maxaa ka mid ahaa annaakixu yuriidu alcafaaf walmukaatib yuriidu aladaa walghaazi fii sabiili illahi, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. qofka nikaaxsaday oo doonahayay inuu nikaaxa ku dhowrsado xaaraamtii iyo wixii xumaayo dhan uga dhowrsado, rag iyo dumar labadii ilaahay baa ballan qaaday inuu u kaalmaynayo. aayaddii xadiidku way fasirahayaan nikaaxu marka dee anwaac ama axkaam fara badan buu leeyahay. waxaan bal marka u gelaynaa taysiir xagga nikaaxa la fudeeyo, dee waa kii xadiidku ahaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam yasiruu walaa tucasiruu, dee waa xadiid iska caam ah, nikaaxuba wuu soo gelaya. sha'niga dee nabigana umuurta waxaa ka mid ahayd meeshaan un shareecada islaamku adkayn, nabigu wuu taysiiri jiray calayhi salaatu wasalaam. marka nikaaxa la taysiiray xagga khidbada marka la doonayo, qofka wax laga doonayo uusan adkayn,
هذا غاف كان دين تيسي أخلاق ديسا كور هذا يهي أوسيو سيدو كلمت كان وحدونا يأوسان تكليف وين إيسا سارين هبا أودي سيدا عيطا ما هنانو قف كديون إيه لبا تأور راتسادو هذا ما أنت وحا أركيسا قف إسكام مسكينة بركاسو وحو رادين هيا إنو كمانانكون كمانانكون لغيابو هدو سنوات شغيو لن وسن قدك كاحنا محال ربا تيسير حق خدمة الدولتان كي هنقطو حق مهير كي هنقطو حق وليمة العرس كي هنقطو كل واحد صار إلا فضي وتي هذا أن سومر إنه النبي كير عليه الصلاة والسلام إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فأنكحوه فضي يلي حديثكم مرهن قف كان ورمحاه إذا تمحاه شاب كي كشرة محاه سيسينه إذا محاه وهايس تاسمر كان أدنه لأفعاش النبي عليه الصلاة والسلام بأن تصنس وارت النبي أهل البيت كسالي أما دات كسا أقربا دا فاضم انت المؤود علي النبي فاضم وقوش على بالي سيد علي مركو كهد لها يي وحي النبي قانا تقويمد عليه الصلاة والسلام مركان دي النبي قويمد أنا مال أنا قعان تكوهين حقا وابا أنا يبا حشودي واقع مصيبي كسو النبي يري محارب وانا مصير مركو دور كان هذا الكي يقول لي يري النبي ما فاضم ايقاد دونيس كاسا يا نعم يا رسول الله ويقول لك حي مركز يري مركو كل نكاحين النبي يري اوي محاد مهير اوضا كاسا يري يا رسول الله وحوام هاي شلما حتى قبل النبي قلوا دون هاي وضي الصومالي هدي الله صور فريسالة محاوم الله شوق الله قبل وكالي تشيدة لهم يا شخص حكرنا مركز يري وحوام هاي اوي بو يري عن بوربريت كي أن كجوه بيجي أو دجال كأنه تكجشت. مركزان إيربيو يا رسول الله ودوان هي إيربيو وان كله حشون. مركزان إيربيو يا رسول الله محيط شوكته ووحفر درهم يشوكة. مد جيد هو ناكسنا ما يسنا هين. مركزان إيربيو يا رسول الله تاسوا يا لكن محيط جونيسا. أيه ده مهرو قدك بي. تو أقبل. درعنا وادي بي نبي جوا كم مهري عليه الصلاة والسلام. نبي جيبه هدا وتوجو كلمة حتى مركو جبدي دي سنة يجوري يوحو صمي سي وصوح وحي سي الله لدي سي ورق أصحابتي أي كلمين عشون كبيها اللي جوش بنا هيي سبراركي بركنتي وحصل النبي جودي عليه الصلاة والسلام جودي كدري بالفيرية تيسير كاس معاي كتو سنة يسا لبا جانبا تيسير كي دينعي مركي لدونا هيي كو iya dhinacii meherkii oo taysiir ah hadda maanta ma nin baa yeelay xataa kaliya gabadhaada $1,000 baa lagu meherinayaa meherkeeda waa xanaaq haya ha maqlaysa $30,000 $40,000 waraakiya $30,000 $40,000 buru soo jabinay ninkan ma han isa loogu xad gudbo waa kii sayid umar uu lahaa radiyallahu anhu wa arda la taghallu fi sidqin nisaa fa innaha law kanat makruma fi dunya aw taqwan fi al-akhirah لكان أولاكم بها رسول الله صلى الله عليه وسلم سيد عمر بما لن تذكي تأخذ داخل يا خلافة ديس بوحو يروحها دو قاتين بيوددو هكو حد قد بننا دمر كم مهيركو ده حبا ديننا حدا يوحو يري كرامة إيا شرفتها يوحان أما الله كعبس آخرات ثواب لقيه لأي أيتا النبي محمد دين كوكو أولي سنالة هبي ما أصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة من نسائه ولا أصدقت امرأة من بناته أكثر من 12 أوغية بوير النبي محمد عليه الصلاة والسلام قبله إي حاسسك أقرس دي مدنا اللبي طبان وقيادات كبضا دي حديثك الوحي قدر أيان ونشا نس لكن إمام الترمذي أولها والوقية عند أهل العلم 40 درهما marka waxay noqonaysaa 480 ma noqonaysaa 12 qodob oo min 40 lagu dhiftay nis markii lagu daro 20 weeye 500 bay kamilmaysa ana nabiga kaleey salaatu wasalaam ummahaatul mu'miniin ka meherku ku guursan jiray 500 bay ummu habiba leeyahay way ka badnayd ilaa 4000 oo dirham bay gaareysay laakiin taas waxa sameeyay najashul habashi karaamayn uu nabiga ku karaamaynay kaleey salaatu wasalaam ilaa asaga aqdiga la baashiray saas oo ay tahay qofku wuuna ka yaray karaa inta wuuna ka badi karaa oo tahdiid ma aha shariicada islaamka aan la ogoleyn laakiin xadka wuxuu ku tusinayaa
iyo hadda xadiidkii aan Sayid Cali oo sheegayna markii nabigu gabadha u guurinayay in qofku haba uu duruuftiisa fiiriyo. Qofku hadduu wax yar uu haysto, nin nabigu muxuu ku yiri iltamis walow khaataman min xadiid, waxba ma haya markuu yiri bali xataa fargashi dhagaxaba ha noqotee. Fargashi dhagax muxuu qiima leh? Waa shil wax lamid uu jooga dalab baaley. Marka waxaa la rabaa waxay axaadiistaasoo dhan macnahooda ku tusinayaa taysiir, inaan waxa waxbal aan la adkayn. Sidaan hadda karaamada la moodahayo, ee dumarkii waxay moodeen karaamo iyo sharaf bay moodeen iyo alla kacabsiyo, midba intay un mid ka meher dhaata midha waxa la leeyahay waa ka qiimo badan tahay. Aniga hadda koor waxay ugu dhacday, intaan hadda Maraykanka joognay, nin gabar guursanaya lacag saasoo kale aada u fara badan bay gabadhii sheegay. Saayir war lacagtaa ma haysta, ma haystuy. Dee waxaan waxaad haysatid gabadha ku meherso. Iska dhaaf buu yiri culimmada ugu meherse. Gabadhii baan ku yirinaa bal qaar ka dhin, qaar bay ka dhin. Intaasusan heli karin. Dhibaatada iyo mushkiladda waxaan ay leedahay, waxaa dhacday waqti yar ka bacdi gabadhii iyo ninkii inay isku dhaceen. Inuu madaxeedii u haystay meherkii faraha badnaa, ilaa waa ogyahay hadduu furo meherkii bay kulleedka u qabsanaysa, mana uu heli karo. Markii dambacyadii ku bayootay tawaayadii shalay hawshaan waday, war bal meherkii aan u cafiye magacayga madaxayga ha layga siiyo. Dee qofkuna lama rabo sida xadiidka nabigu uu ku tilmaamay, zinu nabigu ku tilmaamay qofka qof dumara guursada oo meher inta ku guursada cazmigiisa niyadiisa ay ku jirto inuu sanbixin. Qaar badan marka waxa weeye igu xir hayga xoowaysa bal iskaga ka xir meesha rabta ha tagtee, taasna lama rabo shareecada Islaamka. Waxaa la rabaa wax awooddaadu ay tahay, meeshaan takliif ma jirto, waa wax qofka qadarkiisa loo xil saaray. Sidoo kale markii la aado nikaaxii noocaas ahaa oo usradu ay ku dhismayso marka uu dhaco, waxaa Ilaahay iyo Rasuulkiisu noo jideeyeen wax la yidhaahdo waliimatul curs. Waliimatul cursigaas, cursigaas oo aimadu ay leeyihiin xataa in la ajiibo waa waajib, haddaan wax munkara iyo wax maanic oo kale aysan jirin. Waa kii xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam, idaa duciya axadukum ila lwaliimati falyaatiha. Riwaayo kalena waxay ahayd idaa duciya axadukum ilaa waliimati lcursi falyujib. Riwaayana waxay idaa duciya axadukum falyujib fain kaana saa'iman falyusalli wain kaana mufdiran falyadcan, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistaasna waxay caddaynayaan marka waa amar, amarkaasna aimadu waxay leeyihiin waa wujuub. Waliimadaas marka maxay tahay xigmadeedu? Waa shukri qofku nicmadaas weynoo Ilaahay uu siiyey iyo reerka uu u dhisay iyo beytka uu helay oo awlaadda saalixa uu ka rajaynayo, shukri weya nicmada Ilaahay uu ku shukrinayo. Awal kala shalay kaligaaba ahayd, gabadhan keligeed bay ahayd, reer baa idiin dhisay, berri ilmaa imaanahayo, waa nicmo weyn oo Ilaahay ku siiyey, waa shukrigeedii. Marka waxay isweydiinaynaa shay shukriya miyaa mudan in laga dhigo kufri nicmadii Ilaahay lagu kufrinayo? Maanta xaaladdu sidaa ay tahay, iyo bal xigmadda fiiri meeshaan ku jirta. Waliimatul cursiga marka noocaas ah iyada lafteeda maxaa lagu taxay? Waa sida meherkaas oo kale, waa qadru lisidaac. Saa darteed waxaa arkaysaa markaad fiirisid nabiga ulmuhaatul muminiinka uu qabay calayhi salaatu wasalaam, qaar badan waxba ma uusan samayn, wax ay soo naqleen laba arka. Fiiri markuu Sawda bintu Zamca uu guursaday oo kale nabigu, oo Khadiija ka wafaaday, dee xaalad aroos iyo allabari ha loo dhigtaba la aadamaba joogin. Maxaa yeelay dadkii Islaamka ahaa oo masaakiinta haba bannaanka lagu cadaabayay, shilinka aroos iyo la dhihi lahaa allabari baa lagu dhigaya, asagaa lagu soo furanaya. Qofka Islaamka waxaa la rabaa qof waaciyo mutanabbiha inuu yahay. Meel allabari loo joogaba ma ahan, dad baaba naftoodii cadaab taxta cadaab ku dhimanaysa. Sidoo kale Caaisha fiiri, nabigu markuu soo haajiray hadda wax uu gacanta ku haya lama arag. Waa Caaisho dee dumarkii uu nabigu qaba ugu jeclaa. Waa ka xadiidka dheer oo Imaam Axmed uu wariyey, oo Caaisha nafsadeeda iskaga waramaysa waxay tiri, barqadii baa nabiga gacanta la iisoo qabtay gurigii la ii keenay bay tiri, neef geelana lama gowracin bay tiri, arina laba qaalin bay tiri, wax la sameeya lama arkay.
xeeradi sida caadadu ahayd oo Sa'd bin Ubaada ninkii de aad deeqsiga u ahaa oo caadadiisu ahayd gurigi Nabigu joogay hameenkaas xeero hilib iyo kimis iyo ay ka buuxaan ugu geey jiray xeeradi baa uu soo gaartay markii Nabigu ila joogay noo imaareysid wax kale la sameeyay lama arko sidoo kale kuwa xataa walimada uu sameeyay fiiri Nabigu calayhi salaatu wa salaam waxay ahayd wax ku tixaan biqadri istidaaca waaki xadiidka kale u ahaa anna rasuulallaahi awlama calaa bacdi nisaa'ihi bimuddayni min shaciir labada mud waxaa laga dadku inaysan aqoon kumbadii naarjiir sida qumbada ku jiri jirtay baa mid ku la-eg laban raashin intaas raashin la-eg ayuu Nabigu ku limay qaar waxay leeyihiin gabadha noocaasa waa Ummu Salama uu Nabigu saas ugu limay sidoo kale xadiidka imaam muslim iyo maxay cadaynahayaan gabadhii safiya bintu xuyay markuu guursaday muxuu ku walimay nabigu calayhi salaatu wasalaam bisawiiqin wa tamrin riwaaya qaarkoodna subag bay ku darahayaan ragga asxaabtaha baada isku keenkeenay ogow dee walimadaas nabiguna maxay dhacaysay kulligeed markuu xaaskiisa nabigu caawa la hoydoo kale maalinta dambey dhacaysa waa kan xaafidkii weynaa ilaa qaadi abubakar ibnu carami raximahu llah tacaala waradiyallah canhu maa adcama rasuulullaahi qadu ilaa bacda albinaa markuu aroosay uu xaaskiisi uu la hoday kabacdigeed mahar ka hor weli lama soo naqlin buu nebiga oo sameeyey walimabi saa darteed waa arta imaam nawowi wuxuu leeyahay waxaa wanaagsan bacda albinaa laakiin haddii un horay ay dhacday buu leeyahay sunanimadii waa gudaysa sida xadiidka imaam muslim iyo bukhaari ay wariyeen waxay ku tilmaamahayaan qofka nebigu ugu walima badnaa xaaskiisa oo mahad rumininka Zaynab maxaa yeele waxaa iyadaas loogu khasibay aimadu yidhaahdaan dee xoogaa xaalad culayskii uu fudaadana waa ahayd waana gabadha keliya kuwa kale ehelkoodii aa guurinayae ilaahay baa ku guuriy u guuriyay nebiga calayhi salaatu wasalaam laa weli baan loo baahan walaa shuhuud baan loo baahan safiirkana Jibriil buu ahaa marka xadiidkaas muxuu cadayn imaam albukhaari maa awlama rasuulullah calaa ixdaa nisaa'ihi maa awlama calayha awlama bishaatimi neef ariyuhu qalad iyo kimis yaa waa gabadha ilaahay ku meeriyey oday soomaaliya maanta dilaya gabadhaada rin la qalahaya ka war mararka qaarkood waxaa isleedahay dadka hadda waxaad ku akhrinaysa waa tawreed iyo injiil waa xaqiiqad maxay la tawreed iyo injiil ma ahan hadda ku camal fali mayno oo caamilayn ma ahan keliya xukumkaasaa tawreed ku sugnaa ama injiil ku sugnaa waa lilcilmi ah xukumkaasa awal jiri jiray ama waa la nasakhay ama sharcada islaamku ma qabto maxay le dadku wixiina way dhagaysanayaan wixiina waa arkaysaa saacaddii masaa'ika laga baxo waa la khilaafsan yahay mujtamaca aad maqlaysina waa inta nadaan iyo wax lamida inta nadaan qof kasta hadduu u dhaqaaqo diinta islaamka in wax u qabsoomaan oo mujtamac hagaagsan aan noqono waxbaa qabsoomay marka axaadiistaas faraha badan oo waxay ku tusinaysaa taysiir waxa la fuday biqadri istidaac sidoo kale ma aha nikaaxa in iftikhaar laga dhigo dadko dhan la ogeysiiyo hadda waa aragtay qofkii liyada gabadhaada dadkii lama ogeysin dhibaata laga yaabaa inay ka timaado waxba iclaam dadko dhan in la ogeysiiyo shardi ma bacdu naas hadday ogaadaan maxay le waxaa taas dadka waxaa ku sugan mashaqo adag baa ugu sugan waa aragtay raggii nebiga dad ugu dhowaa calayhi salaatu wasalaam cabdiraxmaan bin cawf ayaa ka mid ah casharatul mubashiriinti isagoo dib lahu wax ka soo udgayeen buu nebigu arkay markaasuu ima guursata nacam buu yidhi markaasuu nebigu oolam walow bisaatin bi waa raggii hadda nebiga ugu dhowaa calayhi salaatu wasalaam ogow dad buu u talaya waa lagu xira xataa nebigii lama soo ogeysiin sidoo kale Rabiicata bin Ka'ab ninkii lii jiro khaadimkii nabiga ahaa waakii nabigu yiri war intee u tagtid hebel gabadhaada igu mehrida nabiga ay soo diray intee u tagay buu wuxuu yiri war nabiga ay soo diray buu yiri ee gabadhaysi nabiga ha loo yeero iyo dadko dhan ha yimaadeen iyo male martiba kula mehri markuu nabiga uu soo noqday waa la igu mehriyo ya rasuulallah wuxuu siday basid u ahaayeen haddana waxaa lagaaga bilaabaya hoolkeebaa kiraysan haye dadkeebaa imaanahaya dadkeebaa loo yeeray dadkeebaa kasoo qayb galahaya
حديث النبي صلى الله عليه وسلم إن أعظم النكاح بركة أيسرهم أنا بالنبي عليه الصلاة والسلام نكاح متك أغو بركة خير كبدا أيسرهم أنا بي ومتك أغو خرج كير يا إلا حتى وأشيقين أمهات المؤمنين قبل أن أكمل بس النبي وح رأس السمين وح بالله السمين أدونا هذه الظروف أنا وح بس ما يكرين ونعم هذا أيضا شكري وحبا أيضا كلام ماكرين إسكوض الحمد لله رب العالمين ده إلهي كل شكريه إسكوض إسكوض وحبا التكاليف هي مشقها إسسار شوية كلام واحد يخيرون نكاحي أيسرهم أنا نكاح وحا أغو خير بضان متك أغو فضد بنبي عليه الصلاة والسلام سادر تدبا وحادتك إسلام كهال أمره سوء صوحي أغو أتكا وارت النبا النبي قويم عليه الصلاة والسلام كبد النبي قال أطمد نكير إيجور يا رسول الله ورمح هذا هاي ستابوي وحما هاي سوير معيوسة حنطة الضوب صنع هيبان هاي ستابوي إلو تمس والله وخاتما محد بركو وحبوهي باوحا اللي يري قرآن كأتقاني تبرب علي قبرد أمبالي انت سامهير كيدي أبالي نين نوع عاسبا لو قورين هاي أون وحبا أن هاي سن وفقير أيا لو قورين هاي وحنا كينا يا تيسير ما انت ما يدين لطا قف فقير هور نوع عاسو كلا يوم كان ما انت انو قرسك واما يا سو في النبي النبي وشيغي مركا قعانتا كل ما ترنو إلا تكون في الأرض فتنة في الأرض وفساد قبله هو أركي ساوحي مركي اللي أتكيوا وضع دقاقين لحده وضع حرتين تمي بيسيد ديستين بلايا ورم بيكون دقاقين ويلش واسك وضع خرمين ميد هملس نقضي يميد بلايا وطير نقضين وحي بها دعت كاضي وفي النبي مرك النبي عليه الصلاة والسلام وشيغي سيدو كلي ماشي لغربي إنا ينقطوه شكري نعمة إلهي اللي قول شكرنا هايو محاي النقط كفر النعمة إلهي اللي قول كفرنا هايو إلا وحا نري وليمة العرس كان وحا وي إن لغو شكريو نعمة سوين أو إلهي وكسيي أتكو شكرس لين عيك لا لو بدل كفر بالا قدق وحا لي فنان هلا كانو يكوه بالله هلا كان هلا سوكريو nin baad ka korigu yiri 15 minute buu noo kireysnaa buu yiri 3000 baan halka qaata 15 minute buu hees ya parfiri hadda ka warramo odayaashina waxay wadaan habri waa weyna waa wadaan dhalinyaradu waa wadaan bal kan dhalinyarada halaagsan haya la fiiri odagaan iyo habartan macaanki ka dhamaada maxaa wada iyaga abu hazim wuxuu yiri dadka waxa ugu aqal xun buu yiri ya قفك آخر دي سيؤها لا قيب ويري بالدنيا غيره كان تقيا وميتك سيدات انشركة هابا كله أما ماضي سيدات انشركة هادبا كله قبل دي دا هتل كيبا اللو كيرينا هيا كلاب كيبا اللي تقيا يا فنان كيلا كينا يا ايادا معان بكا دم ما هاد او داقي واسدو كله محا كوانو هداي بلايا سمين ايان ايا هداي واناك سمين ايان محا الدين كدو وها لا قيا وحانو أرغني طبان كن ميل لو كيري طبان كن ميد كاس iyo waxa la midka intay qaadanayaana waa inta soo kale war aawe nicmadii la yiri ilaahay ha lagu shukri war aawe amarka nabigu uu naamreeyo nabigu yiri alayhi salatu wa salaam a'lanu hadha an-nikaha waj'aluhu fil masajid wadribu alayhi bid-dufuf soo sunnada nabigu ma nikaha i'laniya مساجدنا كيالا ماشان حدر اي بلايدا هلكان لا لا ادهيو حدي مساجد كلا كينو قف فاسق كوسو دبل ماي مساجد مود عيسى ما اهم بكو امام مايو يا او كليا هول كلا كيرين لعق فري كباتاي حداد مساجد كا صندوق صدقه جاريه دا خوغاغ اسكا ريدتا اد كو كريسانايس كا ور دتكاس ادقيدا يو مساجد كا الهي كو توكن يو وناغسن دعام كاغا اي عنان oo ka dhacday akala dacamo kumul abraar adnaad gurigaaga ila aad gaba dhaati ha dambiyo marka gash oo ilaahay ka gash haasa diintiis ka gasho sunnadi nabiga kaleey salaatu wa salaam kuma taagnid maxay noqoto duyuusnimadan shariicada islaamka saatan la yeelahay oo ama qofkii lagu xirayo dadkii waalidka ay ku xirayaan
أما سويل كلفتي سوء وطئي قبضي لا والد كوحي نظام بيكولي وولي قبضيه ضد بعض على والد كيبا تشوغ حدا عرفتين ميت كان وطئين وميت سفيه هايها مع يدو سفيه تهي وين أدوك عن تدقبطة بل سإنت بدا وحان أغنى حقيقة إن دهي وحان سارانو مباشرة ما موين دقوبية هوشان وطا أضياشنا وأوصيدوك لك مركبة من دعوة وكواس إيت من موياني كمرونين دينا عنا جانب كرقونا كمرونين دي تاسنا وحا كان لازم يسيد ديوث النبي النبي وشاق عليه الصلاة والسلام وواكي حديث كان النبي عليه الصلاة والسلام وكيري ثلاثة قد حرم الله تبارك وتعالى عليهم الجنة مدمر الخمر والعاق لوالديه والديوث بالنبي الذي يقر في أهلي الخبث حديث إمام أحمد حاكم يا ورينا صحيح الإسناد صدح كان هذا مقل أيام بالنبي عليه الصلاة والسلام وابا كحرم يبا ميتك خمرضة دائمة هي يا ميتك اللي بدي سوا والد عاقة كل نقضي يا ود يوث وميتك كو قيرة هي بيرو أو كسوغة هي ضدكي إيل كسا حماطو حماطا أي أركا أيام برهال دي أغرن قنية حديث كلا وحا كترت مد يوث مركي أصحابه يا نبي ويديين الذي لا يبالي بمن يدخل على أهله بنبي عليه الصلاة يدخل على أهله وامد كأنو أبي يرين بيئل كسي وحو سوق لي ورهد واعرتين قبلها نجي حاسس كنجي هو يوين كي باتجه هي هل كاس كلاب لغفرها هي ما ذي حما أوضة بنان نصيب الروح هي دبدي بالروح هي عاود الركبة تحتاج نصوري والشرع هذا وحنا قبل محيط أمر كان هذا إذن ليه هي ما توريت بنخرين أي إنجيل هذا شرع هذا قبل محيط قف كحن الله مارك أوجو كوا بدن بأكل إلمي من عاوة هي أيو إسلامتي هل كاسي أد ومت كفنانك هي هذا وتأ وحنا صور كود اللي جسوا الدين هي ملك صام مت خبيثة تشوجو بل جسوا الدينية قف كسر هو يضع في سنة هي هل كقاون قبل ده في سنة هي حاس كاجي في سنة هي وروح اسميان سود ديوث نمام ما وحنا مسايك أنا قلت لنا صنارا كسو عرفنا ما سو إنا وحنا أفعاشا حن لدق على نمام وأنا أجن أنت بدن هدر بقول كيبا سجاشا إيه سجال وعدت كحن بالسوق كريه مهرك صرعي كنا ده اللي جسوا كرينيا ما نسوت اللي جسوا كرينيا ملك لا اللي جسوا كرينيا سيات البلا اللي جسوا كرينيا والإلهي بعد يكون ده شيء 15 مينت قفل واهي سي وصدق كونه دولار كوك هذا يكور وكيد اخترك هاي يكو مهم هذا أقول سريادتك وهي 15 مينت صدق كونه دولار كوه لك الكور رم صوبابين ما هن أم هدم مجتمعي إسلام كها أو شرعته اهتمام كبال قاسي سأقل دمنا يا أساس كيسي محاكا إيمانا يا إلما هده وطلة تصي قفك سوئ كله إلما هيقان هده وططوصا يا هبركا سأقل كله ده هي وضيكا سا مالنك هده وطائقان قاران يواوين هذان ماركي لا تصوه يدي سو قاون يا يدي سو قاون يا هبريرتي يددي سو قاون هالك الله تصوه هده وطقبار ناس محال لغا سوئ يا إيانا سو وضادي راعي ما يسو محاكا لو لغا سوئ روايك لو وحي الإمام أحمد وريي لا يدخل الجنة ولا ينظر إلى إلههم يوم القيامة العاق لوالديه والمرأة المترجلة المتشبهة بالرجال والديوث بنبي عليه الصلاة والسلام متك عاق لوالديه تنقل من هي إلهينا نظر الرحمة ما بكو إيقاي وحال وضر الرواية مرك والمرأة المترجلة المتشبهة بالنساء أيانا وح ما أنت عنه مكاشف قفك الضمر كاي رجي إسكية يلي رجي إسكو شبهت وارك هذا قبرها نجي بسوق مرة يدحضو حيرانت تيمه إسكب النايه قاركود إسكح يرتضير ربان هل كان مركي مرة يسوي البد مودي سايو ما أنتم وأن كين يدا سنميد بان الشيخ إلا وحمد ميد قري قطر تريسا إنا يويل تهيب مدابهاش إسكح يران وميش إسكح سعطة وأدن بوء قادي وحانو إلا إلا قبرتها صومهن قال مترجلت وضدك اسكو شبهدي وروحان ان لا دغالن وا وخ شريعه الاسلام كسو هرجيده
oo dadka islaamka meel ka soo aan joogna aan iska garabsan oo odayaasha culimada ha garabsadeen oo maamooyinka culimada ha garabsadeen oo culimada ah loo istaago in waxaan mandiqad kasta oo la jooga laga hortago waa wax mujtamaaci dhammaa baabiinayo oo in hiyaar ku riday aniga hadda koor gabdhaan la hadlo waxaan maxaa u sameynaysan markaas la yiri sheekhu waa dad nalaba joogin hal nin baa nala joogna sawiray oo hal nin iyo kun nin maxay kala saalan yihiin midda kale haddaan xataa ninna la joogin sawirkan la qaadayo mashriq iyo maqrib la geynahayo ka war oo qof kasta oo faasiqa iyo qof kasta uu fiirsanahayo xurmada ka weyn maxay tahay intihaagsa lagu sameeyo familki iyo caailadiyo ka weyn waxaan maxay tahay xumaato marka aanan la dagaalano dadka dhalinyaradana waxaan leenahay war dhibaato aan gabdhaha haysan adinka idinma haysaan xoolihiina meelahan kalaabyada ha ku bixinin dadka qaar baan la yaabaya kalaab markaan idhaah kalaabkan hadda gaaladuba tagto waa makaan asagu naftiisa ilaahay ma caasina ilaahay baa lagu caasi kana waa kalaabkii oo kale ilaahay baa lagu caasi kalaabyadan marka dadkiina ha ku furnin reer aad khayr ka rabtiin oo walad saalixa ka rabtiin oo waladka saalixa xadiidkii nebiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam idaa maata ibnu aadam in qadaa camaluhu ilaa min halaaa maxaa ka mid aha oo waladii saalixin yadculo walad saalixa aad ka rajaynaysa haddaadan walad saalixa aada ka rajaynan iyo wax khayr maxaa zawaajkaa iskugu lugoynaysa oo aad ka rabtid mid khayr beela inuu kuu dhasho ilaa dhibkiisa iyo korintiisaba kaa haraysee maxaa rafaadkan ku marsiinahay wixii noocaasaad meeshaad ka rajaynaysiin wax shareecadii islaamka did ku ah wixiina ha ku binaynin sidoo kale dadka waalidiinta waxaan leenahay iyo dadka awliyada war waxaan fudeeyey sidii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu samaynayay gabdhahanagu gabdhihii nebi maxamed kama sharaf badno xaasaska aan guursanaynana kuwii nebi maxamed uu guursada kama sharaf badna sidii marka arrintu u fududeed oo aanu soo sharaxnay oo axaadiistaas wada saxiixa ay caddaynayso sida aan u fududayno maahan jeebka aniga wax ii geli iyo odayaasha sooriya siiyo war waxaas wax diinta islaamka waafaqsan ma qofka hadduu wax sadaqaysanaya asagoo u nashaadaysan yahay wixiisa ha sadaqayso laakiin qofka in la yidhahdo gabadhayda waa guursanaysaaye ama isii xoolaysii ama shardi looga dhigo hoteelle iyo kiree iyo kalaabyo kiree la yidhaahdo dee taas waxay noqonaysaa waa macnal beec qofkii gabadhii la fehdi la iibsanayo oo kale waana kii xadiidulqudsigu uu ahaa imaamu lbukhaari uu wariyey qaala allahu tacaala halaathatun ana khasmuhum buu yidhi ilaahay yowma alqiyaama waman kuntu khasmahu khasamtu qofkaan la doodana waa ka qaalib noqonayaabaa ilaahay yidhi maxaa ka mid ahaa marka saddexaas mid ka mida muxuu ahaa warajulun baaca xoran fa akala uma akala thamanu qof xora inta iibsaday lacagtiisa cuno kale hadda muxuu lacagta ku qaadanaya qofka hadda gabadhiisi waan arkaynaa in badan oo la shardinahayo kuwaan arkayay gaariyaal iyo gabdhahoodii ka iibsadoo laleeyahay labaatan kun ka badan baa gaarigan laga bixi qofkan hadduu unashaadaysan yahay shalay waa is yaqaaneen macrifay ahaayeen waa isla deganayeen muxuu usii waayay labaatanka kun gabadhan marka muxuu ku qaato qofkan soo iib maaha qofkii xorkaa uu iibsanayo mase waa kiro uu leeyahay waxaan gabadhii baan kiraysay qalabkeeda maxay shareecada waafaqsanta qofkan hibo uu la soo doontay ma ahan oo shalay uu u nashaadaysnaayo meel uu la fadhiyo ma ahan soo iibkii maaha soo hadda xadiidulqudsigii ma ah war ilaahay khasmigiisa yaa ka bixi kara inuu kula doodo oo maalinka qiyaame ilaahayba uu kula doodo yaa ka bixi kara marka aan xaaladan wax ka bedelna haddaan soomaali nahay waad arkayseen xaqiiqatan maanta haddii la fiiriyo runta haddaan sheegno gaalada iyo dadka islaamka maantay khaasatan dadka soomaalida marka la fiiriyo dhaqankii islaamka shareecada islaamku qarirtay oo nadiifka ahaa kuwa gaalada maanta u dhowaan badan boqolkiiba boqol maxaa yeele waa aragteen dadka kaniisadaha iyo markay aadayaan toban qof oo kalaa wada socota gaarigii baa laba caleemood la saartay meeshaa waxaa lee markii la tagna dadka la tegay hal hal xaboo keegaya waxaa lagu sinaya hal xaboo soodhaa oo waxaan boqol dollar baa mablaq gaaray waana lagu kalta gaarigoodii baa caleen u saarantay gurigoodii baa la aaday ayaakiibaa dhaqankii islaamka nooga dhow maanta annakiina waxay noqotay qofkii yidhaahda maanta aan guursado mashaqada ugu adag iyo dhibaatada ugu adag iyo mashaakilka inuu qofkii uu qabsado si kasta hadduu uu yeelo marka waxaan aan u wada labisan qur-aanku waa shaaficun mushafacun waa ergeynaya ergeysana ilahay uu aqbalaya
وما حيل المصدق واللوير لور رومين مركا هدو تقيام الله اسقبصده من جعله أمامه قاده إلى الجنة قفك هرتي سيئ له جنده قامين يبي قرآن كتبق له ومن جعله خلفه سيمان تتاقن ولي أنو ساتا وحنا أنا كهلي ساقه إلى النار نار تأك حيني وريانا نقن نهدان مجتمعنا هيدات كي قرآن كنار تأك حيني وحنا أن ميل نعم كان أنو يستاقنا ميلك سوء أن تشوقنه إنا كهر تقنه خاصة دتك والدين تاهو قورك بحين تقبلها أي بحين أيان إيا كالمين تاي دتك أو كالمين أيان إيا هاو قادين وحان قبدي سسلاح يديبا كحيرا وشرفت هذه حدي ما أنت اللي ويره دور كاسي وريغيسا عيبا لسعوه إنيسا الدريغ إنه يقول وناكسان يشعادي دانو كوغو شرطة إنه يقبضي رهير عيالتو إنه أولاده وناكسان يالتو إنه يقف كا أسران عيالتو وناك مويانا وحك لا يسان كاسو قارن أدهي واشرفت هذه ورمركا أن شرفت ندنا الدفاع عنه دين تا إسلام كان أن دفاع عنه أرعنه مداسا شرفت ندو كوشرطة وميل أن شوق نبا أنو إستاقن وأن أرنتا أولا قاقن إنتا مداس عاوة وحا حقيقا مساجة كوشرطة هدان وذي إستاقن أرنتاس إنا وح وين عن كبد ذلك؟ مركا أنت أصلاً كوسو جبان جبينها يا محاضرة هذا وإذا كل هذا يوم ملاين هي وقت عشانه ولا شو ولا شو قا وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه وسلام عليكم.